xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa saakii lagu wadaa in la horgeeyo heshiiska doorashooyinka oo ay dhowaan magaalada Muqdisho ku gaareen hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona dhanka kale ay xildhibaano ay sheegeen inay diidan yihiin meelmarinta heshiiskaasi, waxayna ku tilmaameen in uu yahay heshiis lagala cararayo xukuumadda cusub. Yuunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Waxaa maanta lagu wadaa in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si wada jir ah loo horgeeyey heshiiska doorashooyinka oo dhowaan ay meel mariyeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo si ay codka kalsoonida u siiyaan. Heshiiskan ayaa go'aan looga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 iyo goorta ay bilaabanayso qorshaha doorashooyinka, kaasoo saldhig looga dhigay heshiiskii u dhuusamay reeb saddex madaxda qaar ee dowlad goboleedyadan ay ku hor yimaadeen. Fariimo loo diray xalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulankaas. Waxaa jira warar aan helno sheegay inay jiraan xildhibaano dhowr ah oo diidan heshiiskan. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ka tirsan golaha shacabka kana mid ah xildhibaanada diidan ayaa ka yeenin u sheegay inay ka soo horjeedaan ansixinta heshiiskan isaga iyo xildhibaanuhu hoggaaminaya, waxaana uu sheegay in lagala cararayo ra-iisul wasaaraha cusub heshiiskan maadaama uu ka maqnaa marka la gaariyey. Sidaad la socotaan, haddee baarlamaankan hadda ku socda ajendaha xalay naga soo diray waxaa weeye in la leeyahay labada gole ayaa bari kulmi doona, waxayna u codeynayaan, ma ahan waxay ka doodayaan. Marka waxay nagu noqotay arrin fajac iyo argagax nagelisa bay noqotay. Waa maro labada gole sidaad u ogeyd baryahan waa kala taagnaayeen meel isugu yimaadeen oo labada gole minaan ma jirin. Waxaan marka hore ka taaganyahay kulanka labada gole sharciyadda minaha uu ku kulmaayo u dheelaya waxa weeye ayaa laysku haystaa. Marka waa arrin aad uli badan arrinta iyada waxay nagu noqotay yaab. Ta kale oo kasii daran baa waxay tahay in ajendaha marka naloo soo diro waxaa inta badan nala ku wargeliyaa in cod iyo minaha ama barnaamij haddii jiro in barnaamijka nala ku wargeliyo la yidhahdo waxaa laga doodayaa ama laga hadlayaa barnaamijka isaga ah. Waa amar baad moodaa naloo soo diro leeyahay waxaa loo codeynaya urka dalka in minaha heshiiska la gaaray uu ka hor imaanayo. Mar haddii prime minister cusub la magacaabay prime minister kuna banaanka uu ka joogay arrintan, haddana uu yahay prime minister la ansixiyey in arrintan laga qayb geliyo oo dowladdiisa inta loo dhiibo xukuumaddiisa iyadu ay noo keento, kadibna sidaasaanu arrinta ku wajahno. Waxaad moodaa marka prime minister kale lagala cararaayo oo inta prime minister kuusan cali isku istaagin usan inta dilacsan laleeyahay hala boobsiyo. Marka waxaan idhahdaa raggan waa sharciga runtii hormarkeedka ka hor imaan doonaa bisaiyo xildhibaano fara badan hanal ka codbataa. Muddo isjijid iyo khilaaf u dhexeeyey mas-uuliyiintan ayaa 17-dii bishan soo saaray warmurtiyeedka xildhibaanada saaka la horgeynayo heshiiska looga gaaray doorashooyinka. Dhowaan madaxweyne Farmaajo ayaa gudoonka labada gole shir uu la qaatay ka dalbaday inay meel mariyaan heshiiskan, waxaana isla kulankaas oo ay guujo ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada lagu shaaciyey in xal laga gaaray khilaaf muddo soo jiitamayay u dhexeeyey gudoonka golaha shacabka ee kan aqalka sare, gaar ahaan gudoomiye Cabdixaashi Cabdullaahi iyo Maxamed Mursa Sheekh Cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xildhibaanada beesha hooyey kala hadlay 13 kursi ee gobolka Banaadir looga qoondeeyey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya. Cumar Maxamuud Maxamed Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho ayaa xalay kulan la qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala beelaha hooyey. Dood kulul ayay ka keeneen xildhibaanada arrinta kuraasta 13 gobolka Banaadir ee aqalka sare oo horey ay u meel mariyeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo aan lagu soo darin heshiiskii siyaasadeed ee doorashada. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku dhaliilay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ka gaabiyeen dhaqangelinta 13 kursi oo aan haba yaraatay heshiiskii dhusamareeb saddex iyo heshiiskii Muqdisho aan lagu soo hadal qaadin. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey kuraasta 13 in kulanka maanta ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya wadajir ugu ballansan yihiin ansixinta heshiiskii siyaasadeed ee doorashada laga ansixiyo. 13 kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare ayaa ka dhigan mar haddii kulanka maanta loogu soo darin heshiiskii doorasho baarlamaanka Soomaaliya kulankiisa wadajirka ah in dowladda soo socota dhaqangelintiisa la heli doono, maadaama
madaxda hanaanka doorashada ka heshiiyey aysan ku soo darin. Waxaana xusid mudan in kuraasta 13-ka ah meel marintooda uu ka dhashay golaha shacabka buuq fara badan, taasoo markii dambe sababtay in khudbad taariikhi ah uu jeediyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sidaan lagu meel mariyay. Ama santa Axmed, ciidamada amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan ay ciidamadu qabteen ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Xasan Cali, waxaana lagu soo eedeeyey inuu doonayey in hubiyaal uu ka dhex tuuro degmadaasi iyadoona ay ciidamadu ay soo bandhigeen hubkii uu sitay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdillaahi Maxamed Tuulax oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey qabashada ninkan, isagoona ku tilmaamay inuu gacan ka geysanayay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. 10-kii bishan ayay ahayd markii xilli habeen ah Al-Shabaab ay hubiyaal ay la dhaceen degmooyinka tirsan gobolka Banaadir oo madaxtooyada agaarheeda ku taadsan, waxaana jirta in ay qayb ay ka qaadanayeen ama uu maamulka gobolka uu sheegay in arrimahaasi ay qayb ay ka yihiin amni darrada gobolka ka jirta, haatanna ay doonayaan in ay soo afjaraan magaalada Muqdisho, ayaana maalmihii la soo dhaafay falalka amni darrada ku sii baahayay. Abaabulka dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo ciidamada Kenya ayaa waxa uu ka soconaya gobolka Gedo, iyadoona maalmihii aynu ka soo gudubnay ee ciidamada Kenya ay xasuuq ay ka geysanayeen deegaanada hoostaga gobolkaasi Gedo. Cabdistaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Waxaa maanta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ka bilowdaan bannaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka ee halkaas ku nool, taasoo iga soo horjeedaan dhacda maalin koor ciidamo ka tirsan Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaas, gaar ahaan degmada Ceel Waaq tuulooyin hoos yimaada oo ay dad shacab ah ku dileen. Bannaanbaxyadan ayaa waxaa abaabulaya maamulada degmooyinka iyo midka gobolka Gedo, waxaana shacabka la faray in maanta ay isugu soo baxaan degmooyinka gobolkaasi si ay uga dhiidhiyaan falalka ciidanka Kenya ay shacabka ku dileen kuwa kalena ay ku qafaasheen. Goobaha bannaanbaxyada lagu wado inay ka dhacaan ayaa waxaa ka mid a degmooyinka Beled Xaawaluuq, Baardheere, Garbahaare, Doolow iyo deegaano ka tirsan gobolkaas. Guddoomiyaasha degmooyinkan iyo guddoomiyaha gobolkaas Macalimow ayaa shir ay qabteen arrinkan ku dhawaaqay. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawa Axmed Barashi Cabdullaahi oo warqabadka keenan u warramay ayaa sheegay in bannaanbaxyadan lagu wado inay saaka ka bilowdaan gobolka Gedo. Haa walaal, sidaad ogsoon tahaygo dowladda Kenya ay wax ku samaysay xasuuq dad reer miyi ah oo meel degnaa dhowr nina nolol kula tagtay, nin meesha ku toogatay. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay markii aan iswareysanay oon khadka iskugu wada imaanay inaan si toos ah u dhigno mudaaharaad looga soo horjeedo dadka ay ku muujinayaan shucuurtooda dowladda Kenya, insha allahu raxmaan. Bannaanbaxyadan saakay guddoomiye xaggee ka dhacayaan? Dhammaan todobada degmo ee gobolka Gedo ayay ka dhacayaan. Waxaa looga soo horjeedaa falalka guracan ee dowladda Kenya ku haysa shacabka Soomaaliyeed iyo xoolaha ay la dhacayso diyaaradaha. Walaal, horta dhacdadan hadda waxay ka dhacday zoona Ceel Waaq, degmada Ceel Waaq ayay ka dhacday. Laakiin gobolka Gedo dhan ba xanuunka uu gaaray. Waxaan muujinaynaa cabashadanada shacabka Soomaaliyeed xasuuqa loo geystay ayaa dadku waxay muujinayaan dareenkooda. Sidaas daraaddeed dhammaan dadka degmo gobolka saaka waxaa ka dhacay mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo Kenya iyo falalka gurcan oo ay shacabka reer miyiga ku hayso. Dadka qaar baa midkoodi la helay, qaarna lama hayo ilaa hadda meel ay xarib iyo jaan dhigeen. Ciidamada Kenya ayaa soo dhigay Facebook ayagoo xabad madaxa kala dhacay. Ciidamo ka tirsan Kenya ayaa maalmo ka hor tuulooyin hoostaga degmada Ceel Waaq waxay dil iyo afduub ugu geysteen dad shacaba. Maalin ka hor waxay deegaanka dib ugu soo celsheen marxuumkii ay dileen iyagoo weli gacanta ku haya 3 qof oo kale, halka wararka qaar ay sheegayaan in la dilay 3 qof. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda gobolkaas ayaa sheegay in ciidamada falka geystay ay ahaayeen kuwa aan ka tirsanayn AMISOM, balse si sharci darro ay xadka uga soo gudbeen loona baahan yahay in dowladda federaalka ay la xisaabtanto. Shalay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay bannaanbax looga soo horjeeda falkan, dowladda Soomaaliyana looga dalbaday in arrintan wax laga qabto.
مدحوينياشا مامولادا كونفور قلبيد يبنتلان سعيد عبدالله الديني اي عبدالعسيس محمد حسن لفتقرين ايا مغالادا بيدابايا حرونتكو ميلقار كوا مامولكا كونفور قلبيد وحايكو غارين هشيس او دنك اسكاشيغا هشيس كان اي غارين مدحدا لبادا دينعيا وحا اي كليهين امنيغا جناعسيغا ايوس دحقالك بولشادا sidoo kale waxa la sheegay maamulka Puntland ay dawladda Koonfur Galbeed ay ka taageerayso dhanka shuruucda iyo dawladnimada waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen ilaalinta amniga dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaah Deeni oo ka hadlay xaflad ka dhacday xalay magaalada Beedhabo ayaa hadalkan sheegay dadka Koonfur Galbeed ka tagay hantida ay ku leeyihiin laga bilaabo gaalkacyo ilaa ay meesha ugu dambeysa xaluula waa wax la dheehan karo la arki karo tuulo kasta iyo magaalo kasta aad tagtid dukaamada ku yaalla waxaa iska leh dad reer Koonfur Galbeed dhaqaalaha ugu badan maanta iyaga ayaa si xorriyad oo xalaal ay u wataan dadka qaybtiis waxay ka hanti bateen dadkii ay u tageen kartidooda iyo shaqadooda iyadoo cid runtii arrimaha noocaas waxay u baahan tahay in la sii xoojiyo in la iskaashado in la iska qabto wax kasta oo dhaawici kara wadajirka iyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha waxaan u baahanahay in nidaamyadaas oo ugu horreeyo sugidda amniga fulinta sharciga iyo dhisidda kaabayaasha dowladda in la iska kaashado waxay Puntland iyo Koonfur Galbeed ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimahaas weliba Puntland waxa ay ku dhaanto oo shuruuc iyo in maaragtay tababar iyo taa kuleen kalaba inay gacan ka geysato sida Koonfur Galbeed cagaheed ugu istaagay madaxweyne Saciid Cabdullaah Deeni ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Beedhabo isagoona kulamo kala duwan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed dhankaasi galmudug hadii aan aadnana madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaa saaki waxa uu ku wajahan yahay magaalada cadaado ee gobolka Galguduud iyo sidoo kale tuulooyin ama degmooyin hoos yimaada warkan waxaa cadaado ka soo diray Xasan Axmed Maxamed saacadaha soo aadanaya maanta waxaa la filayaa in madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoqor uu soo gaaro magaalada cadaado ee gobolka Galguduud boqolaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa lagu diyaariyay duuleedka gudaha magaaladaasi u soo dhaweeyaan wufdi hoggaaminaya madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoqor gudoomiyaha degmada Cadaado oo la hadlay radio kulmiye ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay ka qayb noqdaan soo dhaweynta wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoqor isla markaasna saacadaha soo aadan imaan doona gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud inta hadda meesha joogay waxa ay la soo hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wuxuu ii sheegay inuu imaanayo shan saacadii lahayd inuu madaxweynaha Galmudug uu imaanayo Cadaado xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado soo dhaweyntiisa in loo kala harinaan rabnaa dadweynaha intaas aan u sheegaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor waxa la fiirin intuu ku sugan yahay gudaha cadaado inuu kulmo uu la qaato wadagalka deegaanka si loo dhameeyo isqabqabsiga ka dhex jira sameynta golaha deegaanka waxana sidoo kale intuu ku sugan yahay magaalada la filayaa in mashruuc horumarineed uu ka dhagax dhigo gudaha magaalada cadaado ee gobolka Galgaduud